walaalayaal magaaladii waxaa laga sameeyey goobo lagu farxasho ayna keena aan soo farxalane waraaduunku fayraska korona ayaa ka dilaacay kahortagiisuna waa in la farxashee ina keena aan soo farxalane waraanu saaka ayaa aan farxashay oo waanan tukadaa oo waanan weysaystaa ha dhegaysana dhegaysani waxaa sugaa huuhaa oo maxaa laga farxalanayaa war nin shan jeer weysaystay farxal uma baahna annagu waanu weysaysanaa waanu isnadiifinaa war kalena uma baahnin ninkan farxana ha loo sheegataa huuhaada idaacada lama dhegaysto weligeen baynu farxalan jirnay ma maantaa farxalnayna baraya waxaa sugaa huuhaa caqligeennay ku ciyaarayaan war adduunkao dhan ayaa farxalanay khalada fahmine wacyigintu waa la qaataay waa danteene ha soo farxalano balse cabadeedeeg qurux haddaad quficiyo dareento istaba joog madax xanuuna xumadi kaa degiba weydo haddaahina taladan qaado darsiga koowaad naftaada dabiib cisbitaalu raadi u daymalahow nadaafad inaad farxalata daa'im sidii daad hawsa bayne bulshada kala doc uga leexo daflayntiiyo suuqa jooji jidhkaagu jidhyaanu daari salaanta dushaa ka qaado wallaahi waa runtii ina marya aynu soo farxalanay kaalaya walaalayaal walaashayn way naga yartay waxba iyada hawsha gurigoo dhan na qabata innaguna waxba kama qabadna guriga waynu usoo cunto doonanaa iyadaa dharka iyadaa weelka xasha iyadaa dharka maydha iyadaa guriga masaxda iyadaa hooyo caawisa markaa maanta maydila tay inaan walaalo hawsha wax kala qabanno soonagii kubadda soo ciyaarayna walaal kubadda geli kartaba baynu ciyaariye ina keena maanta aynu walaalo hawsha wax kala qabanne waa saxe shaqadii noo kala qaybiya anigu daaradda masaxaya anigu jikada gelaya khudirdan jarjaraya anigu tiirkan xaadhaya Thank you.